waxgaradka magaaladaasi barbara ayaa si diiran waxay u soo dhaweeyeen go'aanka madaxweynaha Siilaayo ee dhawaantan uu ku magacaabay wasiirada cusub ee bedelayay wasiiradii dhawaanta xilka ayaa markaasi iska xayuubiyay ee iscasilay axmed siciid ayaa magaalada barbara warka nooga soo laliyay qaasha odayaasha iyo waxgaradka gobolka saaxil oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay hotel alxayaad ee magaalada berbera ayaa taageeray go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland uu ka qaatay wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa islamarkaana uu ku buuxiyey jagooyinkii ay banneeyeen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa laba qodobba ayaynu iskugu nimid qodobka koowaad waa mowqifka madaxweynuhu ka qaatay iyo go'aanka adag ee xukuumadda ku salaysan inaanu taageerno taageero buuxdan aan u muujino haddaan nahay uqaashi gobolka saaxil madaxweyne waanu kugu taageersannahay waanan kugu hambalyeynaynaa qodobkaa aad ka qaadatay ee go'aanka ah go'aankii madaxweynuhu ka qaaday kooxdii qaradimiska ahayd ee isidhi dowladda somaliland marka ka tagtaan way dubaysaa may dubin ninti burjiwaasi ayaa helay go'aan geesinimo leh oo raganimo leh ayuu ka qaatay waxaan leeyahay madaxweyne go'aankaagaasaan kugu taageeraynaa kuwa maanta sidii somaliland dumiya la socdo xil bay ka doonayaan kuwii xilka ka doonaya baa sidii somaliland dumiya xaggay ku soo socdaan haddii somaliland ma duminayaan bal meeshay ku soo socdaan ee ka soo horeysaa gano go'aanka madaxweynaha kana soo horjeesano wixii qaran dubisa ee ka soo horjeeda somaliland inay dumiyaan kooxda ayada ugu talagashay odoreeshigaasi wuu ka fashilmay oo wax arrinkaasi arrin fashilmay buu noqday madaxweynahana waxaan ku taageerana go'aankaa geesinimoleeda oo uu ka qaatay jiritaanka somaliland inay somaliland jirto oo ay noqda ilaashanno ninna laga baryi maayo taa baanu ku taageersanay madaxweyne waanu kugu taageeraynaa go'aankaa jiritaanka somaliland kuwaa tegayna dee halkay madaxnimo ka doonayaan ayaga yaqaana inay dubis bay ku talagaleen be waxaan halkan ka taageeraya ogaashuba sheegan marka hore musadexnimada musabixi cabdi mujaahid musabixi cabdi waxaan la hambalyeynaya madaxweynaha go'aankii raganimada lahaa ee uu ka qaatay waxaan u sheegayaa inay kooxdan ahayd kooxdii marka horeba siiraanyo iyo xukuumaddiisa kulmiye iyo waxaba loo nacay oo ay ummaddu marka horeba ka mishiirsanaysay markuu magacaabay teeda kale magacaabistii xubnaha imika iscasilay siyaasaddii arrimaha dibadda wax badan bay ina yeelay madaxweynuhu laakiin halkaasuu dhigto wuxuu islahaa u samiro dadka bara adbrid imikana laysbaray markii laysbartana iyagaa badka iskeeray waxay ahaayeenba waananu ku taageersanaa go'aanka raganimada loo ka qaatay waanu kusoo dhaweynaynaa anu kalmadayaroo kooban baan odhanayaa waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay somaliland waxay jirtay 25 sano 25-kaasuna somaliland waxay halkan ku soo gaadhay tulaalaha siyaasiga nin siyaasiya oo u tura ayay halkan ku soo gaadhay waxaan leeyahay ninka tulaalaha ka tagaa maanta dalkani 100 kun oo ciidan u leeyahay cidna cid nin kastoo tulaalo ka tagaa siga yaruu noqonaya madaxweynaha laba kelmadood baan halkan u marinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaan leeyahay madaxweyne waxaanu kaaga fadhinaa go'aan adag oo aan jilicsanayn oo kaa maanta aad qaaday oo kalaa ummadda iyo dadka iyo wadaniyaduna waxay na faraysaa inaanu madaxweynaha ku ag istaagno go'aan kasta oo qaato nimankii wasiirada ahaa ee dadku wax weyn u haysteen ee la ogaaday imika inayna waxba ahayn ee dadka khalkhal iyo abnidarra ku abuuray waxaanu leenahay dadkani codna idiima hayaan wanaagna idiima hayaan wejina imida hayaane tv-yadaad fadhidaan iska daaya waa laba arrin weey midna waa qarindumis midna waa dawadda dhisitaankeeda madaxweynaha somaliland maxamed xamuud siiraanyo waanu ku taageersanay dibeetada arrinta ku kacay raganimada taagan ee wanaagsan waanan ku taageeraynaa waanan ku garab taagan talagale in lagu taageero go'aankii madaxweynaha ee caloosha adkaa ee ahaa kii lagu caloolday ee somaliland inay sii jirto oo ay ahaato qaran dhisan madaxweyne waad ku mahadsan tahay caloodeygaad caloodeygtay aad iyo aad baan u taageersannahay waananu ku garab taagannahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qaateen madaxweynuhu nimankii sida looda isu dabagalay iskaga dareeray xilka dalka waa inay dumiyey somaliland islahaa dumiyey
waxaan bay yeelin laakiin madaxweynaan ku taageerin aan dhanguna waxaan ahay waxaan leeyahay madaxweyne dalkan waa dalkaad u soo martay dhibaatada adigoo nolol ku noolaad uga baxday ee aad dibadda dhibaatada ugu soo martay ee aad ku soo gaarsiisay hangalka ay maanta joogaan aad baan haddana kaaga mahadnaqay inamada yaryar xasiidda ku cabayay dibada waxay u qabaan inuu dalku sidaa ku dumayo waxay moodayaan dal aan loo soo marin dhibaatada loo soo maray waxba kama oga iyagu waxay leeyihin sidaasu islay ku dumayaan laakiin waxaanay ogeyn dhibaatadii aad u soo martay waxaanu kuugu hambalyaynaa sida degdega aad u magacowday ee aad u dhistay dowladnimadii aad ugu dhistay baan madaxweyne kuugu mahadnaqay axmed saciid maxamed kalsan tv magaalada berbera